warsaxaafadeed in ka soo baxay xarunta dhexe ee gudiga xuquuqul aadamaha qaranka Soomaaliland nuqul ka midna soo gaaray xafiiska warqabadka ee SomNews TV Hargeysa ayaa u dhignay sidan gudiga xuquuqul aadamaha qaranka Soomaaliland oo gudanaya waajibaadkiisa qaranaya taariikhdu markii ahayd 3 bisha 6aad 2022 boqosho ku tagay Hablo dhalinyaro oo laga soo xiray magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal xubnahan ka socday gudiga xuquuqul aadamaha qaranka ayaa boqoshadoodan ugu kurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin hablahan oo imika ku xiran xabsiga magaalada Gabiiley hablahan oo tiradooda tahay 35 xubnood ayaa 26-kii Juun laga soo qabtay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal iyagoo lagu soo xiray inay xidhnaayeen calanka Soomaaliya ilaa haatan aan wax maxkamadda la horgeynin ayaa lagu wariyay saxaafadeedka hadaba xubnahan ka socday gudiga xuquuqul aadamaha qaranka Soomaaliland oo rais la yeeshay hablahaasi dhalinyarada ah waxay u xaqiijiyeen in si wanaagsan ay loo dhaqmeen ciidamada kala duwan ee gacanta ku haya iyagoo sidoo kalena sheegay in aanay jirin waxaad gudub ay ciidanku kula kacay mudada xabsiga ku xidhnaayeen ayaa lagu wariyay saxaafadeedka waxaana gudiga xuquuqul aadamaha qaranku la caamay in hablahan ku sugan xabsiga ay qayb ka yihiin qaar ku jira xilliga imtixaanaadka jaamacadaha sidoo kale waxa cabasho ka muujiyeen goobaha hablahaasi seexdaan oo cidhiidhi ah ugu dambeyntii gudiga xuquuqul aadamaha qaranka Soomaaliland waxa ugu baaqayaa in hay'adaha ay khusiso arrintani ay hablaha maxaabiistaasi dhaqsaa u horgeeyaan sharciga iyo maxkamadaha bayaankan ka soo baxay gudiga xuquuqul aadamaha qaranka Soomaaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo 26-kii Juun ay ahayd markii ku dhawaad 50 dhalinyaro oo u badan habla laga soo xiray magaalada Buurama waa uu ku labisnaa astaanta calanka Soomaaliya Cabdirasaaq Axmed Abdulkarim SomNews TV Hargeysa.